wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay fuustooyin la garan waayay waxa ku jira oo ku soo caariyay xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxana ay dadka deegaanka uga digtay inay ka fogaadaan haamahaasi inta laga hubinayo waxa ku jira qoraalka ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay in ay wasaaraddu wado qorshe sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu saareyso koox qubura ah si ay u soo hubiyaan walxaha laga shakisan yahay ee fuustooyinkaasi ku jira sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u gaari doonaan degmada Cadale. Wasaaraddu waxay sheegtay inay xiriir la sameysay maamulka degmada Cadale ayna isla meel dhigeen in si ku meel gaar ah loo xiro aagga ay yaalaan fuustooyinkaasi si baaris rasmi ah loogu sameeyo loona hubiyo badqabka bulshada deegaankaasi. Kusoo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها